Bismillah. Waxaan caawa halkan idin ku duubayaa maasoo ay soo gudbisay inan abwaanada oo loo yidhaahdo Raxma Cabdillaahi. Maasadaasoo ay kaga jawaabiso maaso hore oon soo tiriyey oo xaq daabac la magac baxday. Waxaanay tiri, maasadan dee leediya ninka dooda furayow salaan diiran igaho. Marka xigada buubtiyo maasadaadii daahnay dumaraa dhaliisheena. Dabeelaha ay keenay ana darajaygaho. Dumarkeenu caashaqa duri waxay ka qaadaan marka daacad lumisaan. Diiftuna marbay tahay khayr lagu dabaashee. Shayga aad ka didasaa marar buudanta iyo deeqomaad ogsoonay. Dacar waxay u qooshaan ruuxa daraxsanaya deelqaaf wax ugu daya. Ruuxa darajana la jeceldii hal ma marino dadnimadii ma luminee. Deeq siiyo markaa hubi. Dugsi ruuxna kama dayo darma aanu ku ladayn. Daacaddii lillaahi dhammaanan doorinayane deeqowga halkeedii. Waxse diradiraaliyo duminaya reeraha hanta uun la daba dhigay. Dooda aanu badan ee dumar uuma aha gaar. Deeg weeye aamigu uu ku kala dambeeya. Docda kale waxay tahay deegleeha xidhaalaha deeqow ku daadisay. Dooxayo aan afuray. Dooq mid aan lahayn baa diidayaysa dunyada dadka taa ka wada siman. Docda kale waxay tahay. Damac dunya daashatay runta wuu ka didayaa. Qaarna waa dawada guud dabcigooda kaafisa. Docda kale waxay tahay. Dara leh waxaan sheegmana. Dumar uma darnaanine damiirkaaga saa yidhi. Docda kale waxay tahay. Doodaan gaari qabanayn. Deeqow ila siman tahay aan hay dul saarine. Dhaqankeena doorsamay. Da'da dhalintu kaba siman. Docda kale waxay tahay. Dooran maansadaadii. Mid soo doorta tiri, daaha aan ka qaadee deeqow dhagaha furo. Door wixii inoohaa, danta waxaan ku leenahay, waa dhaqanka dahabka umadda fireyda guud. Dooranow rasuulkii diintu waxay nagu tiri, dabcigay ma diido daayina bidintan jiro. Dhalin waxay ku dayatana, diin gaala weeyo doqan iyo wax liitay. Door wacan la noqotee dabciga asigadii. Balse eray dardaarana deeqo ayaan ku farayaa. Ceebta dumarka ku taal dacal lama baneeye. Dumar waa hugaagii. Xumahooda deydayn. Dooda kale waxay tahay. Adigoo dhammaan wacan. Deeqow la hoy galay. Waxaa dooqa gabadh kale doondoono kugu yidhi dulmi maanay kugu hay. Damiciinu darana. Rag daandaansi badanaa, dumarkana u daranaa, u dir jiri ogidaa maxaa dumarka kugu diray. Maasadeedii ay ula magac baxday abwaanadaasi darajo intaasay ku koobantahay.